السلام عليكم قصر دواذة برنامج كيني مقالة ذي ذا مينيابلس برنامج كان محاسكة كاشة ذي سور ميديا يا مقالة ذا مينيابلس وحن نقل سعطان سومالي امريكان تي في مقع ايقوا سيئن وعبد دمير وحن وشق يا مقالة ذا مينيابلس اقار احان نيبرهن كوميونيتي ريليشنز ما انت وحن كهد لينا مقالة ذا مينيابلس وحا لك سمعين ايا قرشة لغو حج حقيقينا يو ان مقالة ذا اي سميسة وحكستة اي او اوودو سيلو حقيقيه ان برنامجه ذا ايه اذيقيه ذا مينيابلس ايهين كو هلي كران دادك نافد اه سيدا اي تحاي دادك كلا اوردن ماان تو حانالو تشوغو غثري بايرد او وشقايا ساقنا مقالة ذا مينيابلس قال احا نيبرهن كوميونيتي ريليشنز او ارين تاس ماان تنوغا شاكين دونو غثري كسو دوو برنامج كينا وحير منوغا شاي كارتا نفتا ذا يشاق ذا اذيق قبرتو مقالة ذا قبرتو Thank you. ومهات سنتهاي. مقعيقا وحا زينب وان مهات سنتهاي. مقعيقا وحل هذا كاتري باير. وحا كوفر حصاني مانتنان كغيب قادة برنامج كان. سيدة هوري عدو الشيكتي. انو وحا روشا قيا مقالة دي منيابلس. وحا نقابل سن هاي حرير كبلشدة. ايضا او تاسي اي تهاي هوشا عقبتو. او انو حرسار رهي مقالة دي وحرسار رهي. waxaan fahamsanahay in badan oo shaqadaada waxay ku saabsan tahay sharciga la yiraahdo Americans with Disabilities Act ama hadii la soo gaabiyo ADA ma noo sheegi kartaa waxay taas tahay mid ka mid ah doorka aan qabto waxa weeye inaan dhamaystiro sharciga dadka naafada ah loogu talagalay oo saddexdii sano mar dib loo eego qorshahaasi waxa weeye in la xaqiijiyo in magaalada iyo dadka deganeeya ay cod ku leeyihiin ama ra'yi ka dhiiban karaan qorshaha magaalooyinka magaaladu ay u sameynayso iyo barnaamijyada magaalada ee ku wajahan dadka naafada ah qaab ka mid ah shaqada aan qabto waxa weeye in aan la taliyo ama aan sameeyo guddi la talin ah oo la shaqeeya magaalada waxana ay tahay inay soo gudbiyaan waxyaabaha magaalada ay kula talinayaan iyada oo la sameeyo bandhigyo kala duwan iyo meelo kala duwan oo magaaladana loo waafajiyo sidii iyadoo la dhageysto ra'yiga dadweynaha ee ku saabsan sida dadka naafada ay ku heli lahaayeen adeegyada magaalada midda kale ee ka mid ah qorshaha ADA ee magaalada waxa weeye waa mid lagu hubinayo in la xaqiijiyo in magaaladu ay tixgelinayso ama ay u sameynayso fududeyn dadka naafada ah ama ay yihiin hadday ahaan lahayd qoraalada ee magaalada soo saarto ama ay ahaan lahayd adeegyada ee qaybaha kala duwan qabtaan sidii ay dadku ku heli lahaayeen haddaba waa maxay qorshaha waxqabadka ku saabsan ADA du ee magaalada Minneapolis qorshahaas sida aan u sheegay sanad labadii sanaba mar ayaa qorshahaas dib loo eegaa oo lagu sameeyaa dib ku noqosho waana marka waxaan lagu bilaabaa marka u horeysa in la sameeyo sahan dadka ra'yigooda lagu weydiinayo iyo kulamada dadweynaha loo qabto oo lagu ra'yigooda lagu soo ururiyo wixii macluumaad ee arrinta ku saabsan waxaa lagu soo bandhigaa bogga internetka magaalada ee ah minneapolis.gov xariiq gudub ah ADA action plan waxa la yiraahdo waana sahan lagu bixin karo ama ra'yi loogu dhiiban karo luqado kala duwan oo soomaaligu ka mid yahay waxa aanan ku ogaanaa waxyaabaha ay dadku rabaan inay magaalada ama ay weydiisanayaan dadka naafada in loo qabto si gaar ah si ay u helaan adeegyada magaaladu ay bixiso ama ay dadka kale ula sinaadaan macluumaadkaas waa mid aada muhiim u ah loona gudbiyo shaqaalaha ku shaqada leh oo la xaqiijiyo in magaaladu ay tahay mid dadkoo dhan adeegyada ay u siman yihiin kana wada qayb qaataan marka siday dadka dhageysanayaan barnaamijkeena maanta uga qaybgeli karaan dib u habaynta qorshahaas waxqabadka ku saabsan sharciga hadda ka hadlayno ADA-ga marka hore waxaan rabaa dadku inay ogaadaan inay ila soo xiriir karaan haddii wax su-aala ay qabaan haddii ay soo wacaan 6-5-4-3-6-6 oo taleefankaas ay ku dhaafaan waxay ku dhaafi karaan fariin luqadii iyagu ay doonaan innaga ayaa turjumanayna markaas wixii dareen ay ka qabaan qorshaha sharciga la xiriira nambarku waxa weeye 6-5-5-4-3-6-6 waxaana ay noqonaysaa dadku inay fariin ku dhaafi karaan halkaa oo aan ku ogaano arrinta kale oo dadku inay ogaanayaan waxa weeye aan u baahan ogaadaan waxaa jira waxyaabo badan oo ADA-da u gaara laakiin dadkoo dhan ay ka wada faa'iidaysan karaan haddii aad tahay qof magaalada degan ama qof booqanaya ama qof shaqo u imanaya waa inaad ogaataa in sharcigu uu xuquuq gaara siinayo dadka naafada ah
سعي وهران أذي كذا إيه وحيابها كذا وأنا أرين مهم إن دوقتان دمانتين شرعيقة ADA وحيكا هذا الشاة حق الشاقة ذا ماشا دونس إلا كشاقة يسو وحيكا هذا الشاة قريينتا وحيكا هذا الشاة قاديدكا وحيكو سيسا أرض النمضة وحيكو سيسا وحيابها أساسك أوه ومسكوندق أوه ومد آد مهم أوه marka ma noo sheegi kartaa sida dadka dhageysanayaan barnaamijkan uga qayb gali karaan dib u habaynta qorshaha waxqabadka ku saabsan sharciga ADA ga hadda xallayno the city is surveying people right now magaaladu hadda waxa ay wada sahan ay dadka ku weydiinaysaa raayigooda bisha 3-aad iyo 4-aad waxana oo bilaabmaya bisha 14-keeda dadku waxay tagi karaan bogga internetka waxay tagi karaan bogga internetka ee ah minneapolis.gov xariiq gudub ah xarafka ADA oo calaamad jeetina ay la socoto oo action plan marka ah waxana lagu qoray sahankaas luqado kala duwan oo Soomaaliga Ingiriiska Spanishka iyo luqado kale ay ka mid yihiin waxaan doonaynaa waxa weeye in magaaladu ay ogaato dadka ka qayb qaadanaya raayigooda inoo soo gudbiyaan waxyaabaha loo baahan yahay sida dadka naafada ay ku heli lahaayeen adeegga magaalada iyo waxyaabaha kale magaalada qabato gaar ahaan qoraalada ee magaalada soo saarto oo habab kala duwan loogu daabici karo dadka naafada ah oo maqalku ku adag yahay ama aragoodu u liito waxana ay taasisaankaas u yahay mid lagu ogaanayo sida iyagu ay u arkaan in adeegga loogu fidin karo dadka naafada ah waxa kale oo jira waxyaabo wada socda oo joogta ah oo communication ama fariimo dhaxmaraya dadka bulshada ka tirsan ama gudiyada loo xilsaaray inay qorshahan ay fuliyaan kuwaas oo xoog saaraya in ay ogaadaan oo ay gudiga soo gaarsiiyaan wixii raayigooda ah waxayna ku dhaafi karaan fariin khadka telefoonka ah ee aan hore u soo sheegnay telefoonkaas oo ah 6-5-5-3-6-6-6 marka aan ku celinayo nambarku waa 6-5-5-4-3-6-6-6 iyo bogga internetka ee ah oo aad kala xiriiri kartaan waxa kale oo aad email iigu soo diri kartaan guthrie.byard@minneapolis.gov waan fahmay marka siday ADA du u sharaxda naafada ama ama disability waxa la dhaho Yeah, so the interesting thing about the ADA in sharciga ADA uu leeyahay macne u gaar ah oo ku qeexo waxyaabaha sharciga ADA waxa uu sheegayaa in qofka awoodiisu ay kooban tahay ama awoodiisu ay xadidayso naafnimadiisa marka ay noqoto in uu qabsan karo waxyaabaha qaarkood ee ka mid tahay socodka, nasashada, cuntada, saaxashada iyo wixii la mid ah. Wax walba inta dhibaato u geysanaya maalinimada qofka waxaa la yiraahdaa waxa ay tahay mid loo aqoonsan karo qofkaasi inuu naafo yahay. Waxay ka bilaaban kartaa waxay kusugu jirtaa qofka indhala, qofkii wax maqlaynin, qofkii qaba cudurka la yiraahdo autismka ama aamusiyaha. waxa kale oo kamid ah waxyaabo kala duwan marka laga hadlayo naafada waxa hoos imanaya mowduucyo fara ballaaran oo aad u ballaaran mar waxa tari sharciga ADA du qayb waxa ku jirta shaqooyin oo ku saabsan qaybtaas wax yar ma naga sheegi kartaa waxa ka hadlayso shaqooyinka gaar ahaan Yeah, so this is really important that employers know. Waa muhiim ah in shaqaaluhu ay ogaadaan ay u shaqeeyaan 15 iyo wixii ka badan in la doonayo in ay fududeyn suuragala u sameeyaan goobta shaqada ah xamaalaha goobaha shaqada ay ka shaqeeyaan 15 qof iyo wixii ka badan waxa waajib ku ah inay sameeyaan fududeyn la xiriirta oo adeega ay shaqaalaha u qabtaan shaqada u fududeeyaan looma baahna in aad ogolaato in aad qofka u fududeyso shaqada laakiin waa arrin khasab ah ma aha in aad kala dooran karto ama aad fulinayso ama aad fulin karin waa arrin waajib ah waana arrin aad daruuri u ah in shaqaaluhu ay tixgeliyaan goobta loo shaqeeyaashu tixgeliyaan in loo baahan yahay haddii ahaan lahayd fududeynta xagga luqadaha haddii ahaan lahayd qalabka lagu dadka naafada u fududeeyo inay hawshooda gutaan isla markaana ay ka mid tahay adeegyada loogu rakibo goobaha dhismayaasha laga galo oo dadka naafada ah ka caawinaya inay gaaraan goobta shaqada shaqadooda gataan codsigaas inay codsadaan muhiim ma aha laakiin waa waajib sharciga ayaana waajib kaga dhigaya loo shaqeeyaasha ah
إن قفكا سليهين شروطنا وحوايا إن ماشاء أي كشقيان قبت الشقادة شان إتمن شقالة يوحي كبدا وأن النقطة قوم وهكس أوه قاسا شرعية دا أودكسا ADA marka waxa tri buildingyada hadda ka hadlaysid hadii la dhisay xilliga ka hor 1990kii miyaan looga baahneen inay hoggaansamaan ADA-da ee sharciga asraan yeah and so I think there's a big misconception waxa jira in khald laga fahamsan yahay ismayaashu maadaama ay yihiin kuwa daahayna looga baahneen inay raacaan sharciga ADA isla markaana ay yihiin kuwa aanu xuseenin sharcigaas sharciga 1990kii ayaa la soo saaray oo dhaqan ahaan u dhaqan galay taas macnaheedu waxa weeye in dhismayaasha lagu sameeyo isbitaal loona baahan yahay si gaar ah wi arintii hadda ugu dambeysay ee sharciyada magaaladuna arintaas ay wax ka soo saareen loona baahan yahay in dhismayaashu ay noqdaan kuwo marti gelin kara ama iman karaan ama ay ka shaqeyn karaan ama ka faa'iideysan karaan dadka naafada ah oo waxyaabaha loo baahan yahay loogu sameeyo waxa kamid waxyaabaha la fiirinayo goobaha la dhigan karo suuliyada oo kale shukumaanada jikada ama fadhiga qadada niska cuntada lagu karsado inta uu noqonayo dhararkiisa iyo hadii hore uu jireen waxa simaha in wax laga bedelo ama loo baahanayo markaas day dadka cabaasho ugu gudbin karaan magaalada Minneapolis haday ay la kulmaan wax sharciga ADA go jabinaysa sidoo hore aad u sheegay haddii magaaladu ay wax su'aalo dadkoodii wax su'aalo ka qabaan waxay soo wici karaan sharciyada la xiriira ADA-da iyo wixii la mid ah waxay soo wici karaan nambarka magaalada haddii lagu sameeyo hypsoo ama lagu sameeyo waxyaabo la xiriira in aad dareensan tahay in sharcigaas aan la fulin oo adigu dhibaato kaas u gartay waxaad soo wici kartaa bogga internetka magaalada aad soo booqan kartaa ama waxaad soo wici kartaa telefoonka magaalada ee 3 kuwaasoo ii soo gudbinaya cabashooyinka arrimaha la xiriira haddii aad u sheegto in ay jirto cabasho la xiriirta ama aad gaarsiiso goobta markaa aad joogto inaad tahay qof naafa ah oo u baahan in laga caawiyo waxyaabaha qaarkood isla markaana aan wax laga qaban waa arrin aad soo gudbin karto waxyaabaha aad dareento haddii ay jirto inay dareemayso inay tahay arrin wax laga qabanayo haddii ay tahay goobtaasi goob ay magaaladu iyadoo maamusho ama ay ku leedahay heshiis kale oo kale waxaa laga yaabaa inay wax ka qaban karto waxaanu kaa codsanaynaa inaad qoraal ka samayso wixii aad aragto ood isleedahay kuma habboona ama waxay kugu samaysay hebso la xiriirta naafanimada marka sharcigaas wax ma ka jirtaa oo ka sheekaynayso guryaha apartmentyada dadka ay degan yihiin Yeah, so the ADA for the most part doesn't cover sharciga ADA inta badan ma khuseeyo guryaha dadku ay degan yihiin sharcigani wuxuu si gaar ah u khuseeyaa goobaha dadweynuhu ay u siman yihiin oo ay ka mid tahay goobaha dadku ay u siman yihiin oo dadweynaha oo dhan loogu talagalay laakiin guryaha gaarka loo degan yahay ma khuseeyso oo kale haddii aad doonayso bog internetka oo kale oo tartana macluumaadkiisa aragto oo doonaysa inaad macluumaad si kale aad ku hesho oo kale oo waxyaabaha uu ka hadlayo oo inta badan uu khuseeyo haddii ay noqoto arrimaha guryaha waxaa khuseeya sharciga guriyeynta loo siman yahay kaas ayaa si gaara uga hadlaya arrimaha la xiriira in guryaha ay yihiin kuwo dadka naafada ah si gaara loogu tixgeliyo oo waxyaabaha baahidooda ah tixgelin gaar la siiyo gaar ahaan guryaha laga ijaaray dadka naafada ah waxaana ka mid ah xuquuqda uu qofku leeyahay markuu guriga kireysanayo haddii uu naafo yahay iyo sidii wax looga qaban lahaa iyo sida arrintaas u caawinayso waa fahmay markaas su'aashayda ugu dambeysay waxay ku saabsan tahay sharcigan ruux kasta oo Mareykanka joogo muqaabilsan yahay mase dadka ka sheekeeya dadka sharciga haysanin ama waddanka ku cusub ama amnestiiska ahaan arrinta hore u sheegay waa inaad ogaataa sharciga ADA inuu yahay mid aad u ballaaran isla markaana meelo kala duwan khuseeya iyadoo aan loo eegin xaaladda qofka uu sharciga waddanka uu ku jeego ADA sharcigu waa mid dadko dhan ay u siman yihiin si gaarana uma khuseeyo dadka dhalashada haysta ama haddii kale waa sharci dadko dhan ay u siman yihiin iyadoo loo eegin sharciga uu waddanka ku jeego ama haddii uu haysto dhalashada ama aanu haysan intaas bas waaye maanta barnaamijkeenna oo Guthrie ina la joogo Guthrie aad umaadsan tahay shukran haddana waxaan galaynaa qaybtii ku saabsanayd warka Minneapolis
midka koobaad ogeysiiska koobaad waxa waaye booliska Minneapolis iyo kuwa 911 ka qabto waxay raadinayaan shaqaalooyin hadii aad rabto inaad u shaqeysid booliska Minneapolis fadlan waxa aad daawad website kooda oo ah minneapolismn.gov/jobs waxa kale oo jira hadii wadanka ku cusub tahay oo aad doonaysid inaad la kulantid xafiiska Minneapolis ee arrimaha immigration ka iyo qaxootiga qaabilsan waxaad tagi kartaa meesha la dhaho Career Force oo ku yaalo 777 East Lake Street waxay halkaas joogaan arbaca kasta waqtiga 2-4 galabnimo marka ugu soo xigta ay joogaan waxa waaye bishan hadda ku jirno April 17-keeda haddana April 4-24 iyo 1 May Neighborhood Day ama maalinta xaafadaha waa 11 May hadii aad rabto inaad barato Neighborhood Day waxay tahay waxay ku saabsan tahay waxaad aadi kartaa website-ka Minneapolis oo la dhaho minneapolis.mn.gov min waxaad taaban kartaa raadin kartaa Neighborhood Day waxaa kale oo jira kooda bishan April magaalada waxay bilaabaysaa ama waxay bilowday dhismaha wadada Hennepin Avenue South inta u dhaxaysa Douglas Avenue iyo West Lake Street dhismahan waxay qaadan doontaa muddo ah 2 sano sanadka haddan ku jirno waxay xoog saari doonaan West Lake Street ilaa iyo 26th Street sanadka la soo socdana waxay ka shaqeynayaan Franklin ilaa Douglas Avenue inta ay ka shaqeynayaan jidkaas basaska istaago wadada Hennepin Avenue waxa lagu leexin doonaa wadada Lindale Avenue ayada oo la marayo Lake Street ama wadada 31st Street iyo wadada 24th Street magaalada Minneapolis waxay la filayaa inay hesho $18 million oo hal mar ahayn oo muddada 18 sano soo socdo lacagtan waxaa lagu talagalay in lagu caawiyo dadka ku dhibaataysan daroogada gaar ahaan kuwa opioids kala dhaho hay'adaha ugu horeeyay oo lacagtan helay bishii hadda la soo dhaafay waxaa loo qaybiyay shan hay'adood shantaas saddex ka mid ah baa qaabilsan dadka Soomaaliyeed ama Bariga Afrika saddexdaas waxay yihiin Access Healing Center, Generation Hope iyo Minnesota Somali Community Center haddii aad rabto inaad si fiican u barato waxyaalaha ay qaban doonaan ay dadka ka caawin doonaan waxa aadi kartaa website-ka minneapolismn.gov marka waxa raadin kartaa search-ka opioids intaasaan ku soo gabagabayn doonaa maanta barnaamijkeenii magaaladeeda Minneapolis assalaamu calaykum iyo ciid mubaarak